musharax madaxweyne Puntland Farax Cali Shire ayaa soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Faahfaahinta warkan waxaa si aan baqaadaya wariyahayaga Axmed Maxamuud Axmed oo boosaaso ka soo diray. Musharax madaxweyne Puntland Farax Cali Shire ayaa si weyn loogu soo dhaweyay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Boqolaal dadweynaha oo ku dhaqan magaalada Nairobi isla markaasna ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa si weyn u soo dhaweeyay musharax madaxweyne Puntland sanad 2019 Farax Cali Shire. Bulshada ayaa dareenkooda muujiyay isla markaasna sheegay in haddii ay cod iyo qof ahaan lahayd ay dooran lahaayeen musharax madaxweyne Puntland Farax Cali Shire. Barakaatu, meeshan waxaan ku soo dhaweynaynaa murashax Farax Cali Shire. Farax, waxaan leenahay ku soo dhawow Nairobi, annagoo odayaashii Nairobi ah aad baan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa hammigaaga inuu Ilaahay ku hirgeliyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, kii wax ka qaban lahaa, samata bixin lahaa meeshay maanta taagan tahay oo meel wanaagsan ah hore uga sii wadi lahaa inuu noqdaan. Rajaynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa musharax mar labaad, mar saddexaad ku soo dhawow magaalada Nairobi. Salaamaya shacabka ku nool Puntland, gaar ahaan inta muslimiinta dhan waa salaamaya. Waxaa ku faraxsanahay inoo halkaa maanta ku soo dhaweynaya musharaxeena Farax Cali Shire. Waxaa ku leeyahay Farax Cali Shire, hambalyo hambalyo hore u soo soco shacabka Puntland. Guul ayaan u rajaynayaa, guul. Madaxweynaha aan weli la dhaarin Farax Cali Shire. Waxaan oran lahaa baarlamaanka ha doorteen Farax Cali Shire. Farax Cali Shire waa nin ku haboon madaxtinimada in loo dhiibo afarta sano soo socota. Marka insha Allah bidnillaahi kariim, haddaan cod lahaan lahayn, dhalinyarada shacab aan lahayn, Farax waxaa doonan lahayn. Laakiin insha Allah baarlamaan baa doonay, 66 baarlamaan doonaya. Marka 66 waxaan ka codsanaynaa in Farax loo codeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In hadeecada uu arko inuu soo bixin karo 9 gobole Puntland, waa ognahay Puntland waxaa ku jira arrin xasaasi ah oo aan laga sheegi karin midooga. Waxaan ka codsanaynaa Farax Cali Shire, haddaan maatana shacabka Puntland waan ku dooran lahayn, haddii ta qof walba codka waan ku dooran lahayn. Laakiin waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka Puntland, rabbi baa nagu dheershay Puntland, ha aragto kursiga cadaalad leeyahay, Farax Cali Shirena doorto. Inta magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaan ku soo dhaweynaynaa musharax madaxweyne Farax Cali Shire. Annagoo Farax Cali Shire dhalinyaro ahaan u aragna inuu yahay musharaxa kaliya ee samata bixin kara Puntland. Annagoo og Puntland maanta inay calqabado badan ay ka jiraan, Farax Cali Shire waa siyaasi lasoo tijaabiyey. Waxaan ognaa 5 sano uu hayay maaliyadda Puntland inuu wax badan ka qabtay. Intaas kadib waxaa bulshadii soo dhaweysay la hadlay musharax madaxweyne Puntland Farax Cali Shire, oo sheegay in deegaanada Puntland uu safaro kala duwan ku bixiyey, isla markaasina ay deegaanadaasi hayeen kuwo nabdoon. Waxa uuna sheegay in doorashada Puntland ka dhacaysa uu rajaynayo inay noqoto mid horumar u horseeda bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Amin wasalaatu wasalaamu calaa man laa bacd. Marka koowaad waa in salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaadna waxa weeyaan, aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa soo dhaweyntan qiimaha iyo qaayaha badan leh aad igu soo dhaweyseen magaalada Kenya, airportka Jomo Kenyatta. Waqtigiinnii aad ii soo hurteen qaaliga ahaa, si xushmad leh oo maaragtay ehelnimaha ii soo dhaweyseen, aad baan idinka mahadcelinayaa. Midda labaad waxa weeyaan, insha allah dhulkii baan ka yimi, dhulkii waxa weeye waa lagu fiicnaa, aad iyo aad buu u fiicnaa dhulkii. Meelo badan baan soo maray, ilaa iyo 7-8 gool baan soo maray. Haddana halkan aan ku soo laabtay, shirar kalena waynu wada yeelanaynaa insha allah. Waxa weeyaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.